أنا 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 dowladdu ugu quruxda badnayd ee Soomaaliyeed ba jirtay xilligaas waxa Soomaaliya ay ku jirtay in qoys kasto Soomaaliyeed noloshiisa caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa ay damaanad qaaday dowladda Soomaaliyeed waxa kaliya ay ka baxeen nimanka ee kormeelada ayna ka yana biixi iyo dowladda Soomaaliya oo aan hargeysa maalinta la dumin oo burca la dumin wax kaliya ka baxay waxay ahayd maxaanu Soomaaliya madax uga noqon wayo adigu maanta waxaad ka soo baxday dulmiga lagu haya dadkaaga waxa la dumiyay magaaladaadii waxa la qaxiyay dadkaagii waxa la dilay caruurtaadii waxa maanta laascaanood iyo hareereeda ku bay hoofsan oo ku barakacsan hooyada sodohda gabdhahaagii caruurtii iyo intii la midka ahayd saleeban waxaad ku soo dhawaataa dalkaaga iyo inaan kula mid oo kugu haysto waxaad ku soo dhawaataa difaaci dalkaaga waxaad ku soo dhawaataa sida inuu laascaanood u dhacsan lahayn weynaa magaca laascaanood talixiyeenka ciidanka talixiyeenkii ciidanka Soomaaliland Salwaan Barre Goosood sare guuto Salwaan Barre Goosood oo ka soo tagay SNM سلمان بريك غوسون وحو غامينيا تولكيس وحو غامينيا تاريخيينكي عيدانكا وحو غامينيا تولكيس وحو غامينيا مركا سلمان تولكيس وحو غامينيا نوح تان تولكيس وحو غامينيا بيش عالم كو حنوشا غينا بيش عالم كو حنوشا غينا إن آنو نهاي لما غبيل أو إسدي لأيا أو غبيل غبيل كسو دوي أو بادونا نيكال ليلة هادو مصبحي نوح تاني een meesha la yiraahdo Hargeysa ee bidqaatayaasha ee magaraasta taagtaagan ee damiirka uu siiyo si way in ay dadka sida ka hanuunsadaan waxa oo haliyeeya oo naga maqnaa baan ku soo dhaweeynaa gobolka Sool fadlan ku soo dhawow tafadal waa dadkaagi iyo waa dalkaagi garabkaaga la taagan yahay adna garabka iyagii baa tahay kooda dhiqraar soo ahayd ararkiina waa ragii horey ما أنت أنا أطوري وكا إيه جنوين إيه جنوين صاحب دي مهد بانك مدى أوسي فرق يا رو أبت يا شبي كما خبان وأنا هو يركا سعيد الله إليه أبت يا شبي كما خبان وأنا هو بيه وأقوب بها أنه هاي وأحنا قم قم باعتا هاي أدقى إيه رجل لتشو غابا وأحنا قم قم باعتا أدقى إيه رجل لتشو غابا سلا درت الوحان هذه آه مرة بعد مرة دحات بسود وين؟ وهذه مرة بعد مرة دحات بسود وين؟ إن ترى لار ترى كان ويني وانش بندورة إذا كا سو مالي لأن السنم وكسو نوس نو نقول صوب بيري تلك كل صوب بيري الأول على وبي قرتي إن عندنا وجوتشين لا تشوقي تانكا قويس كمصبيحي gacan ku dhiiglaha ah ee runtii soo galinkiisuna maanta kaliya ma ahayn in mudada uu nala shaqeynayay wuxuuna ku qorsheeyay wuxuuna qorsheeynayay qaabkii uga soo bixi lahaa hadda ayay u suurta gashay waana noo yimid nabadgelyo lagu soo gaaray waana ku faraxsanahay waa haliyay naga maqnaa insha Allah kuwa kale ee ku maqana in Ilaahay garansiyo waxa walaalka iyo generalka walaalka ayaa Ilaahay garasiyay inay gartaan ayki ciidanka Soomaaliland markii hore ahaa haddana jaanjada sanan baanu anagu naqaan jananaarka waxaanu ku soo dhaweeynaa harti iyo systemka SME SSC iyo dhulkan daarood si uu madax uga noqdo waxna uga taro jananaar soo dhaweeyay ku soo dhaweeyay dalkaagii dadkaagii iyo dalkaagii oo gartay in ilbaadaradii ka maqan yihiin ilbaadaradii la laynayo maatadii si la laynayo
gurigiisii la duminayo ayuu gartay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa maad ilaahay ka gabdhaha iyo dhammaan dadweynaha ay soo dhaweeyay oo maantoo dhan qoraxda taagnaa oo halkaa igu dulqaatay aad baan xumaa uga mahadcelinayaa ilaahay baa mahad leh waad ku mahadsan tihiin ilaahay baa idinka jisaasi siinaya mahadda labaad waxaan usoo jeedinayaa oo ku xijinayaa dadweynahan reer SNC waa wada SNC weeye anigu waxba uma kala aqaano wuxuu ahaa hartiga la kala fogeynayo waxaan ogaa hartidii habar jecla inay siban yihiin marka la kala qaybinayo dadka ayaa la yidhaahdaa wuxuu harti soo doonay hartidii habar jecla abti sidaa siman haddana jibriil abakar baa fadhiya samaroon baa fadhida waa ogtihiin xulufadhan baa muxuu idinla dagaalamaysa adina harti baa tihiin laakiin marka aynu ogna meeshan wax ka booqda iyo meeshaan maanta taaganahay aad baynu u kala fog tahay iyo guusha aynu gaadhnay aad baynu u mahadsan nahay waxyaalaha yaryar oo dhaliisha ah waynu saxan doonaa kollay anigu dhaliisha xaggan iyo xaggaaba waa olagahay hoos baynu si xaal wareysan doonaa haddii alla yari waa saxaafad wixii intaa dhaafsiisan hoos baynu uga wada hadli doonaa haddii alla yari iyo wixii talaha iyo waxaas oo dhan ilaahayna waxaynu ka baryaynaa guul inuu guushayaan siiyo hal qodob un baa ku daraya nimanka halkan fadhiya oo muxuu alaaba inay magaalada yar ka qabsadaan 15 sanay fadhiyaan meesha qaar baan intaa xaasaskoodii arag oo iyagii xaasaskoodii kala maqlaayeen waa qasti bay xigteen inay muxuu ahaa dadka iyo dadka gashaan marka intaa in lagaa fadhinaa rabaa iyo inka badan waa dalkii inaga ah oo rabaa inaan muxuu ahaa waxaanu ku dagaalano muhiimaddu waa taas dhulka ninkaa waa wahala insha allah wayn hoos baynu isu wareysan doonaa wixii intaa ka badan iyo wixii tala ah dilahaydno wasalaamu calaykum.